faraxsan yahay dacwadda maanta loo fadhiyo iyo iswaafajinta cadeymaha maragii ay maxkamadda dhegaysatay ee kala ahaa maragii koowaad iyo maragii labaad. Magaciigu waa Abukaata Cali Xalane, waxaana qareen u ahay eedaysana Siid Cali Macalin Daa'uud oo racfaan ka soo qaatay xukun ka soo baxay maxkamaddii gobolka. Sidoo kale waxaan u fadhinaa dhacdo ka dhacday degmada Dharkeenley, guri ku yaallo 26-kii bishii koowaad 2024 ee sanadkan, iyadoo gurigaasi qolka falka uu ka dhacay dhexdiisa ay yaaleen sariir, kursi, miis iyo armaajo. Halkaasi waxaa dhaawac uu ka soo gaaray Lul Cabdikariin Maxamed. Mudan guddoomiye garsoorayaal, kiiskaani maalintii uu dhacay ma helin baaristii dhabta ahayd ee la rabay, sida xeerka uu qabo in isla markiiba la xirmo. Maxkamaddu waxay horay u baraarujisay inaan la ogolayn wax wada sheekaysiya. Howlka maxkamadda waxaa loo fadhiyaa keliya in la dhegaysto bandhigga uu sameynayo qareenka eedaysanaha. Sidaas darteed, maxkamaddu waxay ku baraarujinaysaa wariyayaasha halkan u yimiday inay tabiyaan dacwadan inaan la ogolayn wax wada sheekaysiya ciddii ay maxkamaddu arrinkaas ku heshayna howlka in laga saari doono. Kiiskaani ma helin baaristii la rabay inuu helo. Sababtu waxay tahay, mudan guddoomiye garsoorayaal, falku markuu uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024 sanadkan, 31-kii isla bishaas oo ah 5 maalmood ka bacdi ayaa waxaa bilowday baaris. Taasi waxay ku tusaysaa in waxyaabihii la rabay in la helo ee lagu dhiso kiiska aanan la heli karin 5 maalmood mar hadday ka soo wareegato. Sidoo kale, maxkamadda gobolka waxaa laga ifiyey ama laga sheegay in guriga uu iska ballaqnaay, iska furnaay, lana geli jiray, lagana soo bixi jiray. Marka wax kasta oo evidence ama qalabkii muujin lahaay ama ifin lahaay inuu fal dhacay meesha ayada ah lagama helin. Waxaa ayaan dara ah marka Lul markay dhaawacantay, mudan guddoomiye, guriga ay ku dhaawacantay wuxuu u jeedaa bari. Dhinaca koonfureed waxaa ka xigo dhismo, dhismahaasi waxaa ku xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad. Taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay meesha ugu dhow oo qofka bukaanka ah dhib markuu soo gaaro gargaar lala aadi karo. Ayaan darra ma dhicin dhaawaceedii waxaa lala aaday 14 bolook oo degmada Madiino ku yaallo, bolookiina uu dhinac ka yahay 2 boos oo 20-20 ah ama 20-10 ah, bimacnaa 20-40 oo 14 bolook oo kiiba labadiiba ay u dhexeyso jid bolookyadaasi masaafo ah ayaa waxaa lagu qaaday sida halkan laga cadeeyey mooto bajaaj ee la geeyey isbitaalka loogu magac daray Caalami. Haddu waan rabaa inaan si gaara uga hadlo, waxaan rabaa inaan u soo laabto isbitaal kale oo la geeyey
sida qoraalka uu ku qoran yahay ama warqadii caddeynta marag muujinta ay ku qoran tahay oo uu leedahay waxaa qoraal noo soo diray isbitaal Digfer oo muujiyey inay lul geeriyootay labadii bishii labaad 2024. Waxaan marnaba marka la helin eedda eedaysanaha dul saaran oo ah in uu geystay fal dil ah oo ula kac. Mar haddii la rabo in la caddeeyo falka asaga ah, waxaa muhiim ah in eedaysanaha rabitaankiisa ay ku timaado. Eedaysanaha shantii bishii shanaad 2024 wuxuu isku soo dhiibay hay-adaha dowliga, gaar ahaan ciidanka dowladda. Markuu isu soo dhiibay, hadalladii ugu horreeyey oo riboortka ahaa ay ka qaadeen wuxuu ahaa in uusan gubin xaaskiisa, balse uu gubay alaabtii lay qol. Mudane guddoomiye garsoorayaal, meesha ayada amarka ay taagan tahay waxaa la keenay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa laga qoray sida galka ku qoran statementyaa laga qoray, caddeymaa laga qoray. 14-ka bishii labaad waxaa laga qoray in uusan galin dembiga loo haysto, balse uu ka maqlay raadiyaha ninkii xaaskiisa gubay. Ninkii xaaskiisa gubay wuxuu caddeeyey falka uu geystay iyo xaqiiqda dhacday. Halkan waxaan u taaganahay waxa waaye dhacdada xaqiiqda ah inaan maxkamadda la wadaago. Mudane guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sidoo kale waxaa galkeeda ku jiro caddeymo laga qoray eedaysanaha 15-kii bishii labaad oo galka ay ku jirto CID-da ay ka qortay, oo su'aalo iyo jawaabo ay isugu jiraan. Markii interrogationaha lagu sameynayey wuxuu si toosa u carabaabay oo u sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin xaaskiisa. Weliba wuxuu carabaabay oo sheegay qolku waa marnaa, cidi kuma jirin, xaaskaygana waxay joogtay qolka chiefka. Sidoo kale 15-ka bishii labaad waxaa laga qoray caddeyn hurgeen loo sameeyey si waafaqsan qodobka 39-aad ee xeerka habka ciqaabta. Caddeyntaas ayada ahne wuxuu ku tilmaamay ee uu ku sheegay inuusan ruux bini'aadana gacantiisa gaarin, horeyna u gaarsiinin, lulna uusan dhibaato u geysanin ama uusan gurin. Intaa markaan ka gudubno mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa hor yimid oo ay maxkamaddu dhageysatay marag koowaad ee la dhaho Faadumo Abuukar Cali. Faadumo Abuukar Cali, su'aalihii la weydiiyey maxkamadda horteeda waxay ka furtay inuu lul korkeeda uu qoyanaa, qoyaanka asaga ahne uusan ahayn gaas ama shidaal ama baasiin ama nafto, ayan uga soo urin sida ay u sheegtay. Waxaa markii isweydiin mudan, mar haddii eedda xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha sharafta leh uu ADC tibaax uga dhigay in uu ku bilbilay ama uu ku shubay gaas, waxaa bahasha hadalka asaga ah waxaa baabi'inayo hadalka Siid Cali uu ku hadlay difaaciisii maxkamadda uu ka soo jeediyey. Dhaar kadib sidoo kale caddeymihii laga qoray, sidoo kale Faadumo hadalkeeda iyo hadalka Siid Cali waa ay isfurayaan. Waxaan marnaba shaki ku jirin
shidaalka in laga heli karo urkiisa dharka timaha iyo oogada intuba lagama arag Sid Cali maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay ee uu ka cadeeyay in lul uu u xiray jalabiib Faadumo oo deriska la ahna waxay sheegtay markay arkaysay in ay wadatay jalabiib waxay ku tuseysaa in uu yahay erayada uu sheegayo mid uu ay waafaqsan yihiin maragii xafiiska xeer ilaalinta uu horkeenay maxkamadda markaan intaas ka gudbo mudane guddoomiye Dr. Ciise Maxamed Ciimooy oo shantii bishi shanaad maxkamaddu ay wareysatay isla sanadkan maalmo ka hor wuxuu cadeeyay in korkeeda uu qoyaan ku arkay qoyaanka asaga ahna uusan ka urinin ama uusan ahayn shidaal gaas bensiin ama nafto dharkeedana uusan ka urinin su-aasha imaanaysa marka waxa waaye Sid Cali inuusan ficil ku shubis gaas ah uusan u geysanin lul waxa caddeyn u ah labadaas qofood oo marag furkii halkan loo keenay su-aalo la weydiiyey kadib ay raaceen dariiqii uu ku hadlayay ama xaqiiqdii uu sheegayay Sid Cali markaan intaas ka gudbo mudane guddoomiye garsoorayaal waxaa isweydiin mudan in marka hore la helo ama laga jawaabo su-aasha ah su-aasha u baahan in dacwadda lagu soo baldhigo su-aashaasoo ah sababta natiijada iyo faa'iidada muhiimay u tahay dacwaddan xafiiska dacwad oogaha ma keenin sababta keentay in lul la gubo ama shiidaal lagu shubo ma la sheegin sababta keeni kartay ee ku qasabtay Sid Cali lama urinin lama sheegin sidoo kale lama sheegin haddii ay dhacday in shiidaal lagu shubay oo dab la qabadsiiyey natiijadii ka dhalatay lama sheegin sababtu waxa waaye mudan guddoomiye gubniinka qolka waxaa xafiiska iyo anaga iyo baarihii kiiska iyo aragtidii aan ka arkaynay miidiyahana tusayeen in guriga wixii ku jiray ay bas beeleen marka haddii guriga wixii ku jiray ay bas beeleen natiijadii taas waaye alaab gubistii waaye waxay ahaan lahayd ruux bini aadan hadduu ku jiro halkaa asaga ahne inuu ku bas beelo laakiin ma dhicin maxaa dhacay dhaawac baa dhacay dhaawaca asaga ah marka ma aha natiijo in qof la dhaawaco natiijadeedii ma ahayn ma ahayn in qof la dilo natiijadii ma aha natiijada ma aha in cid la waxyeelayo markaan ka gudbo midda saddexaad aan u gudbo mudane guddoomiye waxaa la rabaa oo muhiim ah in ay jirto ficilka qofka marka uu sameynayo oo faldembiyeedka ah in ay jirto faa'iido asaga uu ka helayo mar aan weydiiyey su-aal Sid Cali ee aan iri albaabka markaad qolka markaad ka soo saaraysay lul gacnaheeda wax mu ku wadatay wuxuu caddeeyey inaysan waxba wadan asagaan su-aashii u dhigay wuxuu sheegay inuusan waxba wadan waxay ku tuseen marka goobta faldembiyeedka la leeyahay uu ka dhacay ama falka dabka ah uu ka dhacay wax laga soo qaatay oo natiijo ah ama faa'iido ah ee la dhihi karo faldembiyeedka eedaysanaha sababta ayada ah uu ku kasbaday ma jirin ee xafiiska uu soo baldhigay ee uu la wadaagay maxkamadda mudane guddoomiye garsoorayaal marka Sid Cali loo yimaado Sid Cali erayada uu ku hadlay maalintii ugu horeysay ilaa maalintii ugu dambeysay bisha shanteedii ahayd
oo difaaciisu ahaa wuxuu taagnaay in uusan gubin dilin. Qaanuunkeena marka wuxuu tilmaamayaa qodobka eedda ee dul saaran qareen baa ka hadli doono, laakiin si guudaan rabaa inaan u xuso in uu jiro saddex nuuc oo dilka ah: dilkii ulakaca ahaa iyo dilkii kamaca ahaa iyo dilka kasdhaafka ah. Saddexduba markay dhacayaan ama marka la rabo in baaris lagu soo saaro, waa in ay jirtaa in qofka dushiisa ama korkiisa wax loo geystay. Sababtu waa maxay? Dilka ulakaca ah makshuuf waaye, waa cad yahay, wuxuu ku cad yahay in dilkaa asaga ah qofkaasi uuba ula kacayba uu qofkii saaray gacantiisa ay gaartay, asagoo rabitaankiisa ay ku timi. Markii la fiiriyo dilka kama ah, guriga dhexdiisa waxaa ku sugnaa xagga dumar ahaan markii loo fiiriyo xaaskiisa oo lul ah, marka marnaba ma jirin cid lagu kam'i karo oo kama ahaan loogu soo qaadan karo. Qodobka asaga ah 445 xeerka ciqaabta ma dhici karta in kama ahaan loo soo qaado. Markaan ka gudubno marka kasdhaafka, kasdhaafka makshuuf waaye waa wuxuusan qofka rabin fal uu geystay, natiijadii ka timid oo ah natiijo ka weyn falkii uu geystay. Taasi marka ma dhicin. Sababtayan u dhicin waxa waaye shidaal ku shubista cayaar ma ahayn, cid ma sheegin in lagu cayaarayay. Shidaal ku shubista ma ahayn biyo in loo maleeyay sheyga uu ku jiro, weelka uu ku jiray biyo ma ahayn. Ujeedka wuxuu ahaa in shidaalka uu ogyahay Sid Cali uuna ku shubay alaabtii uuna ku gubay. Sidoo kale miduna gudoomiye waxaa jiray haddii loo baahan yahay in la dhaho qofka asaga ah dhibaata u geystay qof, in aanan laga soo qaadin waayo meel duur ah oo bannaan. Goobta fildembiyeedka uu ka dhacay waa hooy. Wax kasta oo qof bini aadana lagu waxyeelayn kara ayaa laga heli karaa. Marka mar haddii qofkii rabitaankiisa uu ahaa inuu fal geysto ama dembi uu geysto, waa inuu isla markiiba jeestaa oo haabtaa wax alle iyo waxa u dhow oo isticmaalaa, ama wax uu ugu talagalay horay ee u yaalay inuu isticmaali karo waay. Waxay ku tuseen marka qalabka ama furniijarka in waxyaabaha dadka bini aadanka lagu waxyeeleeyo inaanan waxba loogu samayn karin oo ay tahay oo keliya in la gubo qalabkaas oo la baabiiyo. Xafiiska dacwad oogaha ma tilmaamin mana sheegin sabab keeni karto in lul shaqsi ahaan loo isticmaalay dabka. Bimacnaa waxaan ka wadaa, haddii la dhihi lahaa qalabka kale wax ka tari maayo, keliya shidaalkii inuu adeegsaday ahayd, iyadoo ay jiraan duruufaha ku xeeran oo ah inay saarneed meel dheer ay ka saarneed, ama inay ku jirtay god oo laga soo saari waayay, ama in derbi adag dhabarkiisa dambe ay taagneed, taasi waxay keeni lahayd wax macquula oo maangal ah. Laakiin guryaha annagoo kale aan ku noolnahay ayuu guriga ahaa meel si gaar ah loo dhisay ama si gaar ah cillad u laheedna ma jirin. Taasi marka ma ahayn in la isticmaalo ee la soo qaato culayska eedda ee eedaysanaha la dul saaray, iyo in loo fikiro aragti ah inuu keensaday faldembiyeed dil ah asaga rabitaankiisa ay ka timid. Mudan guddoomiye garsoorayaal, waxaa meesha ayada ah imaanayo. Haddii dhakhtarkii lagu sameynayay su'aalo weydiinta oo ku tilmaamay in uu ka qalinjabiyey 2015-kii 2014-kii bishii koowaad 26-keeda uu falkaanu dhacay. Bimacnaa waxa waaye 2015-kii tiro ahaan waxaa laga soo qaadanaa 2023-ka. Marka 2015-ka ilaa 2023-ka
meesha ayada ah waxaad arkaysaan in ay tahay 8 sano muhiim waaye maadadan ayada ah in loo qoro 8 sano ayay waxbarashadiisii iyo xilliga fildambiyeedka uu dhacay ama bukaanka uu xiriir la yeeshay u dhaxeeyo markii la weydiiyay doktor Siid doktor Ciise Maxamed Aymo wuxuu ku jawaabay 11 sano ayaan ku shaqeynayay xirfadda marka su'aashu imaanayso waxa waaye hadii dhaqtarka uu qalad uu qalday taariikhdiisi iyo noloshiisi ma keeni kariyaa cabir lul dhibka dusheeda saaran ma ku keeni kariyaa xisaab ahaan 99 ama 89 inuu dabka yahay ma ku keeni karaa jawaabtu waxa waaye waa maya ma ku keeni kariyo marka uu tilmaamay in uusan ku samaynin wax baarisa ee uu keliya uu saaray dusheeda silver cream mudane guddoomiye garsoorayaal silver cream waxaa lagu gadaa farmashiyooyinka xamar $1 la gadaa qofka markuu daboolka ka qaado shay gubanayo oo hufta ama uumitada ay soo gaarto oo dabkaasi gaaro silver cream ayaa loo isticmaalaa marka waxay ku tusee culeyska iyo dhibka jira xilliga asaga ah in uu ahaa xilli laga maarmi karay in wax weyn la sameeyo sidoo kale mudane guddoomiye lul Siid Cali markuu bannaanka u soo saaray ayada iyo caruurta sida ay caruurtaba ka marakaceen inuu ayagu soo saaray hurdadani ka kiciyay cid kalena aysan jirin lul way soo dhaqaaqday waxay u soo dhaqaaqday sida ay sheegtay maragii koowaad faadumo gurigeeda laba si ay u kala dhahday mar waxay tiray ayada iyo caruurteedu albaabkayga taaganaan arkay marna waxay tiray ayada iyo dad kale oo gurigeyga hortiisa taaganaan ka furay faadumo gurigeeda iyo guriga lul waxaa u dhaxeeyo wada 20 mitir ah waxay ku tusee marka mudane guddoomiye wadadaas 20 mitir ah in uusan u socon karin qof dab khatar ah uu soo gaaray masaafadaas 20 mitir ah waa degmada Dharkeenley wadada la dhaho waa ugu weyn tahay waayo wada bacaadka marka la dhahayo laamiga laga reebo taasi marka waxay ku tuseysaa inay ahayd qof xayi ah oo socon kartay calina uu kaga tagay dhaawac midda muhiimka ah waxa waaye mudane guddoomiye garsoorayaal faadumo waxay carabaawday ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in ay ku hadaaqaysay ereya ah laa ilaaha ila allah iduu i caawin oo ay tiri wixii ku soo celcelinaysay dhowr jeer meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay haddii uu jiro qof wax yeeleeyay lul waa ay sheegi lahayd waxay dhihi lahayd qof baa dhib ii geystay laa ilaaha ila allah waxay dhihi lahayd nin baa i gubay iduu i caawin waxay dhihi lahayd Siid Cali baa dhibkan ii geystay eedoy ogow icaawo ma dhicin marka su'aasha imaanaysa waxa waaye amuu Siid Cali la jooga ay ka cabsanaysa maya waa uu ka tagay keligeeday ahayd marka maskaxda bini'aadanka waxayan keenaynin marnaba in qofka uu sheegto dhibkii gaaray ee uu gurmad ama gargaar uu weydiisto laakiin uu ku hadaaqi waayo ama uu sheegi waayo cidda dhibka u geysatay muhiimay u tahay dacwadda sidoo kale markii isbitaalka la geeyey oo ay tiri faadumo gurigaan rabaa inaan ku laabto yaan kugu wacaa waxay si toosa u sheegtay taleefan number oo maskaxdeedu ku jiray taasina waxay ku tuseysaa ogaalkeeda iyo caafimaadkeeda xilliga asaga ah inuu fiicnaayo markaas markii la gaaro marka dhakhtarka Ciise wuxuu si toosa u carabaabay
in lul ay u sheegtay in ay ur leedahay laakiin uusan ka qaadin wax diisita ah ayna u sheegin dhibka cidda u geysatay muhiim ay ahayd inay u sheegto waa labadii qofood oo ugu dhowaa oo laga heli karay eedaysanaha hadduu yahay mid ku sifoobay eedda maanta loo haysto intaas waxay ku tuseen marka in aysan jirin oo malo lagu dhisay eedda iyo xukunkii aan ka soo qaadanay racfaanka intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee aan maxkamadda la wadaago una soo gudbiyo warqadihii laga qoray eedaysanaha booliska uu ka qoray CID-da oo aan hadda ka hadlayay oo caddaynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab ayadoo qoraal ah sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqadii furgeynta lagu sameeyey oo ay isku taariikhda yihiin warqadaas oo la qoray 15-kii bishii labaad haddaad ka sheegayso waa hal kale dokumentiyadan dalka ku jiraan dhammaantood waa la hayaa maxamed waa haysaa furgeyntii waa la hayaa dokumentiyada soo kale waa la hayaa marka dokumenti aan lahaynin haddaad soo gudbinaysid dalka maxkamadda waa lagu gelinayaa laakiin dokumenti maxkamadda ay hayso ma rabaad in la geliyo macna ma samaynayso dokumenti aan lahaynin waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee lul aabaheed cabdicasiis maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib siid cali uu u geystay shidaal ku shubay dab qabadsiiyey gabadhiisa dhaawacay kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn video baan ku haynaa waxaan jeclaan lahayn caddeyntaas ayada ah inaan soo baldhigno USB ay noogu jirtaa in naloo daaro ma wadataa kombuter kusoo bandhigi karta shaashad diyaar waay inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego wuxuu tilmaamayaa aabe cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay caruurtiisa ahaayeen isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay waa qoraal waa caddeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay baraha bulshadana ay ku jiraan cid kastana ay daalacan karto laakiin waxaan ugu talagalnay in eedaysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso maxkamaddana aan soo baldhigno waan daawan doonaa hayd si wado wixii kala ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay magaaladuu ka maqan yahay markaas waaye marka uu xaalka uu isbedelay laakiin dhacdadii horey u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo oo ah inuusan siid cali cidna dhibaato uusan u geysanin dhaawac iyo dil intuba marka intaas ka gudgudoomina gudoomiye waxaa iyaduna xusid mudan in siid cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican macnaha CID-da baarista ay ku samaysay uusan ahayn qof horay u galay dembi ama ku sifoobay dembiga nuucaan oo kale ah sida caadaysta oo kale inuusan ahayn su-aasha imaanaysa marka waxa waaye ma loo helay qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in faldembiyeedkan uu u dhacay maya cidda keliya midana gudoomiye oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen siid cali waaye siid calina dhaar kadib 5-kii bisha 2024 ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedaysane ama dilaa geystay faldembiya oo dil ah
intaasii kadib marka haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo qariino u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arrintan ma jirin lul aabbaheeda si toosa hadda markaan dhegaysanno uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow mana dhicin laakiin culayska yimid wuxuu noqday maqnaashihii maqnaashaha waa qodobka 39aad saaran xeerka ciqaabta eedaysanaha qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu fildembiyeedka ku galay marna asoo joogaa lagu qaban karaa marna waxaa dhici karta inuu asagu isgeeyo laakiin su-aasha u baahan in maskaxda lagu haayo waxaa waaye mudan guddoomiye fildembiyeedka oo guriga la gubay markuu dhacay dhaawaca luul soo gaaray markuu gaaray geerida iyo dhaawaca isla goobtii fildembiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay marnaba lama xusin inuu dhaawac soo gaaray muhiimayna ahayd balse waxaa laga dhigay qof dilay bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu ku geeriyooday ayay u eg tahay taasina waxay keenaysaa ay ka hor imaanaysaa caddeymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama laga soo qaadan lahaay qoyaankii dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro haddii aan la keenin qof marag ah haddii aysan jirin khiraal eedaysanaha uu khiranayo wax loo isticmaali karo 434 qodobka asaga ah laguma dabaqi karo sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisneyn xafiiskana uu la imaanin caddeymihii la rabay inuu ku soo baldhigo isaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid haddii la rabay in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddayn karo inuu ninkaanu yahay mas-uul dembi oo ah dilka lama hayo tan ugu weyn waxaa waaye isbitalka warqadiisa mudan guddoomiye markaan aragno ee sheegayo digfer wuxuu leeyahay waxaa waraaqna looga soo qoray isbitaal madiina oo kaartidii moortada tilmaa warqadda geerida tilmaamaayo wuxuu leeyahay waxaa qoraalna looga soo qoray isbitaal digfer ee lagu tilmaamayo in labadii bishii labaad luul ay geeriyootay qoraalkaas asaga ah marka ayuu tix raacayaa wuxuuna leeyahay waxaan aragnay qof korkeeda faashad ay saaran tahay ee dabkina u geeriyootay geerida waxaa keeni karto caabuq qofka ku dhaco geerida waxaa keeni karto infection oo 8 maalmood ayay isbitaalka ku jirtay markii laga bilaabo 26-kii bishii koowaad ilaa 2-kii bishii 2-aad luul waxay ku sugnayd 8 maalmood isbitaal digfer 8-daas maalmood 2 ayaa u furnayd inuu dhaho waxba lagama qaban karo dibadda ha loo qaado ama inuu dhaho qaata guriga geeya qofkan organiskii ama xibnihii la rabay inay sii noolaadaan way sii dhammaanayaan aalad baa jirta dhaqaatiirta ay ku ogaadaan labadiiba ma dhicin waxaa cajiib ah marka in dhacdadii markay dhacday uu gacanta ku dhigo la wareego isbitaalka natiijadiisiina ay noqoto sariirtii uu ku hayay inay ku geeriyooto waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab oo lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26-kii isla goobtii 7-kii dhiman lahayd 8-kii dhiman lahayd 9-kii waxaa kada ilaa 1-da February bay geeriyoon lahayd intaasoo dhan hadday geeriyoon weyse waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinayay inuu sii noolaado waayeyse
cilado kale oo soo baxay in laga hortago. Tan ugu qatarsan waxa waaye mar haddii aanan lagu sameynin autopsia ama aanan la dilaacinin ee aan la fiirin gudaheeda lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadun oo xikmad weyn ku fadhiso oo ay ku tiri, eedoy waxaan ka baqaa caruurtayda in aabahood uu geeriyooday anigana aan ka tago, oo ay aabbi iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan. Faadun waxay ku jawaabtay, looma dhinto dhib, ee waxaa loo dhintaa ajal. Marka waxaan leenahay luul, allaah u naxariisto, maalintaas waqtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta oo dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan abakato mahadsan tahay. Marka waa lagu soo bandhigayaa, iska fadhiiso.